korarka ku yimid qiimaha raashinka qutul daruuriga ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ayaa aad loo dareemayaa maalmihii ugu dambeeyey kadib markii cudurka coronaviruska uu saameynta ku yeeshay guud ahaan isu socodkii iyo ganacsiga caalamka. Qiimo korarka ku yimid raashinka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Halkan waa suuqa xamarweyn ee magaalada Muqdisho, waxaa ka jira ganacsiyo kala duwan, balse maanta waxaan u kurgalay ganacsiga raashinka qutul daruuriga ah ay sida maalinlaha u isticmaalaan dadweynaha, kaasi oo la sheegay in uu ku yimid qiimo korar. Haddana waxaan wareysan doonaa qaar ka mid a ganacsatada raashinka qutul daruuriga ee sida maalinlaha loo isticmaalo. Raashimadani hadda waa isbedeleen kuwana sidii hore waa. Hadda raashinka sonkorto kale waxba ma ku darsamay, nusoora ku darsamay, burko kale asaga caadi waaye, bariisko kale hadda saa'id u kacay, wax badana ku darsamay, saliido kale iyadana saa'id waaye, laakiin badeecada kale bagaashka iska caadi waa, normal waa, sidiidii waa. Haddana waa maaragtay waa la gadaa oo lama dayi karo shayga adiga inaa maaragtay mar walba keento waa ku qasbantaa. Markani caqabado badan iska jira dadkii oo kule maaragtay qiimo oo waxaan ku rabnaa qiimihii hore ku rabnaa ku leeyihiin adigii waa doone badeecadii qaaliya lagaa soo siinaa. Marka insha allah waa isbedel iska imaana insha allah. Wallaahi wuxuu ahaa jiray adiga xilliga soonka kale waa u kici jiray, haddana waxyaalahan kaleo hadda cuduradan iyo barnaamijyadan soo galeen waxayna hadday isbiirsadaan waxay waa isbiirsadaan oo hadda waxay ku sugan yihiin waa garoonkii u xirmay iyo dekedii waxoogaa qilqiila iyo ganacsatadu aan dadkeeda iyo baalkaxaya shacabkooda aan u diiranahayn oo waxay iska kululayhaye. Saas darteed hadda waxaanu inay isbedelaan qasab waayba haddii oo loo fiiriyo hadda garoonka xirmay iyo cuduradan iyo waxaas barnaamijyadaas isbedel saa'id aha ka muuqda. Waxaa macnaha waaye dadkan oo badeecadii awal ay haysteen lacagay kusii dareen, tii kaloo dibadda ka timidna waxay kusii darayaan iyadana baalkaxayaheed waa sarakaci muuje, sababtoo tii awal tii hadday ay lacag ku daraan tii awal ay banaanka hadda ay kala yimaadeen oo ay dibadda ka keenaan awalaasna raqiis ma laga sugaayaba. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ayaa ka hadlay saameynta ay noloshooda ku yeelatay sara u kaca ku yimid qiimaha raashinka. Anigu waxaa masaakiin isaga nahay dhardhaqate ah, ilmahayga agoon waaye dharkan macnaha kili briis waxaan ku bixi jirnay 23 baa naqatay, sokotikii isaga 4 baa naqatay, burgu waxaa wax kaatay raashinkii cilga oo sharuu noqon. Marka soomaanta soo waxaan codsanaynaa inuu umadda raashinka noo raqiisiyaan oo inoo dabaru caadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan raashinka loo raqiisiyo, ramadaan ay yimid, dadka masaakiinta waa tabar yar yihiin, marka waxaan doonaynaa in oo raashinka dhukna loo dhigo. Maxamed Cali Waheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.